jimco wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada warka habeen ee k n n qodobada caawana waxaa ugu waaweyn madaxweyne farmaajo iyo jenaraal xuud oo mar kale ka wada hadlay xaaladda magaalada beledweyne iyo safarka madaxweyne cali guudlaawe taliska militariga soomaaliya ee qaybta 72aad oo sheegay in ay dileen dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab kadib dagaal culus oo ka dhacay degmada balcad ciidamo ka tirsan dowladda iyo koox maleeshiyaad ah oo isku hor fadhiya xaafad ka tirsan degmada matabaan ee gobolka hiiraan taliska booliska ee gobolka nugaal oo faahfaahin ka bixiyey shil gaari oo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo isku qoys ahaa iyo somalilan oo shaacisay in dowladda itoobiya ay kala laabatay saamigii ay ku lahayd dekedda berbera u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena markale isma qala wanaagsan waa habeen jimcaha sabta ayaa soo galeysa 28ka January sanadka 2022ka Farcan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray waxaa caawayno waramaya Cabdullaahi Kulmiye Cadow aad baad u mahadsantahay Mawlid Haaji Cabdi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo General Abukar Xuud oo milishiyo ku heesta magaalada Beledweyne ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Beledweyne iyo tigista Madaxweyne Cali Guudlaawe warkaasi waxa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xalay mar kale qaabilay jenaraal abukar xaaji warsame xuud iyo xubno la socday kuwaas oo cabasho ka ah ciidamadii dhowaan la geeyey magaalada beledweyne ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa keenan u sheegay in jenaraal xuud uu madaxweyne farmaajo u sheegay in dabarjibin lagu sameeyey wadahadalkii ay muqdisho u yimaadeen wararka aan helnay ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne farmaajo iyo jenaraal xuud ay ka wada heshiiyeen 4 qodob oo kale kuwaas oo kale ah kow in dowladda Soomaaliya ay bixiso magta dadkii ku dhintay rabshadihii beledweyne ka dhacay iyo kuwii ku dhaawacmay labo in laga bixiyo deen lacageed oo lagu leeyahay jabhadda kacdoonka uu hoggaamiyo jenaraal xuud saddex in la dalacsiiyo ciidamada iyo saraakiisha golaha kacdoonka lana qarameeyo iyo in taliyaasha qaybta 72aad ee militariga iyo guutada shanaad iyo weliba qaybta 72aad xilka laga qaado laguna bedelo saraakiil ka socda beesha cabashada qarta afar in jenaraal xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in si degdeg ah beledweyne loo geeyo madaxweyne Guudlaawe dhammaadkii toddobaadkii hore ayaa madaxweyne farmaajo iyo jenaraal xuud waxay yeesheen kulan waxaana markaasi labada mas-uul ay ka wada heshiiyeen 4 qodob kuwaas oo kale ah in jenaraal xuud uu dowladda Soomaaliya ku soo wareejiyo maleeshiyaadkii uu hoggaamiyo lana qarameeyo iyo in la dalacsiiyo in xuud uu ka shaqeeyo nabadda gobolka Hiiraan iyo weliba in doorashada golaha shacabka magaaladaasi ay ka dhacdo ugana dhacdo jawi nabdoon ka horna uu bilaabo soo wareejinta ciidamadiisa in madaxweyne farmaajo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kulansiiyo jenaraal abukar xaaji warsame xuud iyo madaxweyne hirshabeelle cali guudlaawe xuseen si xalka madambeys ah looga gaaro tabashada jenaraal xuud uu ka qabo dhismaha maamulka labaad ee hirshabeelle in madaxweyne farmaajo uu qiray inay sax tahay tabashada uu jenaraal xuud uu qabo isaga iyo beeshiisa taas oo ah dhismihii labaad ee hirshabeelle iyo weliba xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda soomaaliya jenaraal xuud ayaa waxaa beledweyne ka soo waday jenaraal maxamed tahliil biixi taliyaha ciidamada lugta waxaana imaashiisa kadib muqdisho filla soomaaliya ee beledweyne geesay ciidamo gorgor ah kuwaas oo geesmadooda beledweyne dood badani ay ka taagan tahay ilaa iyo haatan taliska militariga qaybta 72aad ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal dhexmaray kooxda al-shabaab iyo taliskaasi degmada balcad oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen iyadoo maanta dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaano hoos yimaada magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay dagaaladaasi taliska qaybta 72aad ee militariga Soomaaliya ciidamada dowladda oo garabsanaya macwiisleyda ka dagaalanta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay dagaal culus la galeen kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe weerar ku soo qaadayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalkaasi maanta waxaa ka dhashay khasaare isku jira dhimashada dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac sida ay sheegayaan wararka hase yeeshee taliska qaybta 72aad ee militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaalka maanta ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dileen ku dhawaa 30 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab abaanduulaha qaybta 72aad ee militariga Soomaaliya Jarnaal Saalax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii maanta ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Balcad
ay ka gaareen guulo badan isla markaana ay dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maanta waxaan ka soo hawl galnay meesha la yiraahdo Baalcad. Dhinaca kaleentana waxaa ka hawlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Danab oo ay kaashanayeen ciidan macawisle ah oo deegaankaasi ka tirsan Xawaaley. Annagana sidoo kale inta ciidan macawisle ah nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga waxba naguma yeelin, wax dhibaato inama dhixin. Aad iyo aadan u nabad qadnaa, dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa iyo 82 waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo nimankii nabadiidka ay waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo Shanlow oo meydkooda uu yaalaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay wubiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Hawlgalkaasna si joogto u soconaa, muxuu ahaa ma la joojin doono oo si joogto u soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Degmada Mataban oo ka tirsan gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo warramayaa in koox maleeshiyaad ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda ay isku hor fadhiyaan duleedka degmada Mataban. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Axmed Maxamed. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku galmudug oo dhinaca iyo maleeshi hubaysan oo dadka deegaanka ayaa isku hor fadhiya gudaha iyo hareeraha magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa imaatay kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku galmudug warar ku qaadeen goob isbaara dhigteen maleeshiyaadka dadka deegaanka oo ku taal inta u dhaxaysa Mataban iyo deegaanka bacad ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban kaas oo dhaliyay khasaare dhimasho ah oo soo gaaray mid ka mid ah maleeshiyaadka isbaara dhigtay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadka la weeraray iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo laba dhinac ka jooga magaalada ay rasaas teel-teel ah ku dhex martay gudaha iyo hareeraha magaalada. Waxaana sidoo kale sheegeen in laga cabsi qabo in dagaal u dhexmaro maadaama laba dhinac gurmido xoogan ay soo kala gaareen. Maleeshiyaadka ka caraysan dilka loo geystay mid ka mid ah ciidankooda ayaa goostay waddada isku xirta magaalada Mataban iyo deegaanka bacad ee gobolka Hiiraan, halkaas oo goobta weerarka hore saaka weerarka ku qaadeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku galmudug waxayna joojinayaan gaadiidka adagsanaya jidka laamiga sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyaguna isku arursanay qayb ka mid ah magaalada ayaa la sheegay in suurgal ay tahay marka la weeraraan goobta isbaarada ay dhigteen maleeshiyaadka hubaysan dadka deegaanka. Ma jirin wax waro ka soo baxay galmudug Hirshabeelle oo labadooda ay ka arbiyeen magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan, taas oo ku taala xuduudka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Tiro dhow jeer ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku galmudug ayaa hawlgal noocan isbaarqaysay waxay ka sameeyeen inta u dhaxaysa Mataban iyo deegaanka bacad ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka hubaysan ee dadka deegaanka ayaa markasta halkaas isbaarada dhigta hawlgalka isbaarqaysta kadib. Xasan Axmed Maxamed Riidu Kulmi, Cadaad. Ciidamada ammaanka ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen shil gaari oo ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 10 ruux oo isku qoys ah, taasoo dhibaatada ugu badan ay sabab u ahayd dhinaca waddada. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Xaalad Maxamed Nuur. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shil gaari oo geystay dhimashada dhaawac oo maanta ka dhacay inta u dhexeysa tuulooyinka Salaama iyo Libaaxo oo ka tirsan gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Shilkan oo intii la xaqiijiyay ay ku dhinteen ilaa 6 qof, sidoo kalena ku dhaawacmeen 3 kale, ayaa goobta shilku ka dhacay waxaa gaaray taliska maamulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Nugaal. Laamaha ammaanka gobolka Nugaal ayaa gaariga shilka geystay nuuciisa waxay ku sheegeen in uu ahaa gawaarida loo yaqaan waraadka, kaasi oo raashin siday. Gaariga ayaana ku sii jeeday dhanka gobolada Dhexe xilli uu ka soo baxay dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha booliska gobolka Nugaal oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyay shilkan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rugmaday oo faamiliga ahaa, Ilaahay naxariisto. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kadisa, waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba, iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba u dhimanayo, haddana geeri naxdin badan bay ahayd. Dad feera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan riixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed bay in Ilaahay ka siiyo.
waxaan uga baryaynaa awil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo waxaan leenahay waa geeri jimcatimi khayr badan bay helayaan Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dambidaaf iyo magfura in Ilaahay siiyo baa Ilaahay uga baryaynaa insha Allah hadii Ilaahay idmo awil khayr qabana Ilaahay waa uga baryaynaa dadkaas waxay ahaayeen mararka qaar waxa dhacda in baabuurta xamuulka ee kasoo baxay degmada magaalada Boosaaso ee ku sii jeeda gobolada kale ee dalka inay galaan shilal ka dhasha khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo loo sababay shilalka inta badan dhaca baabuurta oo loo soo roo si xad dhaaf ah iyo sidoo kale wadooyinka oo intooda badan is aheyn kuwa dhisan Soomaaliland ayaa waxa ay shaacisay in dawladda Itoobiya saamigi ay ku lahayd degmada Berbera oo burburay Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya Dr. Saad Ali Shire wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland oo wariyay siinaya TV maxalli ah oo ku yaal magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay heshiiskii degmada Berbera ee dawladda Itoobiya 19% ugu yeelanaysa saamiga degmadaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland ayaa sheegay in saamiga heshiiskaasi uu goor hore burburay dawladda Itoobiya aysan wax ku lahayn degmadaasi dakhliga ka soo xaroonaya Wadiirku hadalkiisa si wata ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliland iyo DP World oo kaliya ay leeyihiin faa'iidada ka soo baxda degmada Berbera isla markaana Itoobiya aan waxba ku lahayn dhaqaalahaas balse goor hore uu jiray kaliya isfaham una dhaqan gelin tusaamiga shirkadda DP World Berbera la yiraahdo waxaan iska leh DP World iyo Soomaaliland Soomaaliland boqolkiiba 30 iyo 30 dambeeyay DP World boqolkiiba 20 iyo 60 heshiiska lagu galay halkaas ee saalo kala qaybsay saamiga Itoobiya qayb kama ah Akin kun iyo 1917kii bishii February shir lagu galay Abu Dhabi 17kii boqolada Itoobiyaanka ay yimaadeen waxa jiray tafaham isfaham in boqolkiiba 19 la siiyo dawladda Itoobiya laakiin mu dhaqan gelin bishii February sanadkii 2017kii waxa jiray heshiis dhagaysooda oo Soomaaliland dawladda Itoobiya iyo shirkadda DP World ay ku gaareen dalka isku taga Imaaraadka Carabta kaasi oo lagu kala qaybsanayay saamiga ka soo xaroonaya degmada Berbera ee Soomaaliland ku taal Heshiiskan ayaa waxaa la horgeeyay baarlamaankii 10aad ee waqti uu ka dhamaaday Soomaaliya isla markaana heshiiskaasi lagu qaadacay waxaana xusid mudan in Soomaaliland ay arintaasii ka soo horjeesatay imikana wararka dibadda mas'uuliyiinta Rwanda ayaa waxa ay saakay oo Jimca ah ay sheegeen in ay dib u furi doonaan xuduuda ay la wadaagaan Uganda taas oo soo afjaraysa ku dhawaad 3 sano oo ismariwa ah oo u muuqday mid dhaawacay dhaqaalaha labada dal isla markaasna sara u qaaday cabsida laga qabo isku dhacyo hubaysan ku dhawaaqista ayaa waxa ay timid kadib muddo ay diblomaasiyad ahaan kala aamusnaayeen labada dal iyada oo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu Rwanda u diray ergo uu ku jiro wakiilkiisa General Muhoozi wadaxaajoodkan ayaa waxa uu dhigiisa Rwanda Paul Kagame ay ka wada hadlayaan arrimaha u dhexeeya Rwanda ayaa markii ugu horreysay waxa ay xirtay marinka mashquulka badan ee xadka Gatuna bishii February 2019kii waxaana wada hadalladii xigay ee ay dhexdhexaadinayeen Angola iyo Congo ay noqdeen kuwa lagu guuldareystay in lagu xalliyo khilaafka warkii oo aad ka dhageysanaysiin raadiyo kulmiye caawa waa naga intaa